كلان كان قون سويدار سيغاه او دحمر اي دخاتير تكاهو القلاء قول كتوكدر اي كدع اي مغالة برعو غارهان هوتيل كمانصور كلان كاني او اي قبان قابدي سلاهايد شركة دا مبارك فرمسي وها عشرات مهيمة كتشي دي دختر احمد محمد علي ياحين او كاهو القلاء دل كدبدي ساوناد الشاي قول كتوكدر وها او دختر كوكسو بندي كنا براروتي اي دخاتير تا ندام كدوين تا عسرقاه oo lagu yareyn karo in bukaanku uu socdaalo meelo fogfog iyadoo aqoontii iyo dawadiiba dalkiisa laga heli karo maadaama aad dhaqaatiirtii labeentii wadanka tihiin inaydan haddana xidhiir lahayn waa laga yare fiican yahay bal markaa horta waxaan ugu mahadnaqayaa mubaarak farmasi inuu sukan keenay laakiin waxaan doonayaa in ay la sheer gareysaan problemiska ka jira meesheena waxaan adigu hayso wax xirka ka soo dhaca ama wax dawlad ka yimaada hasugin oo shirkada mubaarak farmasi oo ah tan Soomaaliland ugu daweyn keenista dawooyinka tayada leh ayaa soo bandhigtay sida guusheeda sababta ay ugu tahay wada shaqeynta dhaqaatiirta iyo bahda caafimaadka had weyn bay nootahay inaan caawa halkan ay nagu soo ajiibaan yarmadii aan ugu yeernay kulankan oo martida inoogu yahay Dr. Ahmed Maxamed Cali Yaaxeen oo maanta inala wadaago aragtiyo yaqoon wixii dhaqaatiirta dhexdooda mubaarak farmasi wuxuu jiraa in ka badan 82 sanadood waa dhaqtar la saaxiiba dhammaan dhaqaatiirta ka hawlgala dalka oo dhan waxaanu nahay farmasiiga ugu horeeyay ee Yurub ka doona anagoo raadinayna daawo tayo leh intii kulankaasi socday waxa halkaasii casharro ka soo jeediyay dhaqaatiir ay ka mid ahaayeen Dr. Aadan Mire, Dr. Cabdiraxmaan Axmed Raage iyo Dr. Xuseen Rikoda waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Axmed Baynax Axmed Yaaxeen oo warbixin fiican iniga siiyay sida dibadda looga dhaqdo dhibaatooyinka halka yaala iyo warbixintii uu iraasiyay Axmed runtu waa wax aad u kala fog marka dhibaatada halka taala iyo duruufaha yaala ee xagga waa wax aad u kala fog laakiin waxa la yiri ninkii dadaal Xaaj Cabaas la wagaara dadaal uu bayna la gudboon marka koowaad Ilaah baa mahadle isugu keenkeene fadhigan qiimaha badan ee aqoonta iyo ixtiraamku ku dheehan yahay mar labaadka mahadda labaad waxa leh Axmed Cali Baynax oo midiyeterka ahaa ama fududeeyay inaan sunnimaadno inagoo wada joogo isugu imaankay weynay maanta sababay inaan sunnimaadno mar saddexaadkana waxa mahadda saddexaad leh Dr. Axmed Maxamed Cali Yaaxeen oo inuu soo jeediyey lectureka qiimaha badan leh qolo walba saas isugu xirantay bulshada laakiin nasiib darro bulshada caafimaadku suma xidha khaasatan Medical Association maanta aqoontu way kordhaysaa qalabkiina uu kordhayaa wadankiina hor u tallaabsanaya in weli dadku dee ofisha si ay ugu shaqaysto ama benefit iyo faa'iido raadiyo way nagu badan tahay laakiinse waxay nagu yeedhay wadaniyadda ama ummadda xaalada horeya waxaynu u baahannahay anoo isduwayna la jooga caafimaadku waxaan odhan karaa sodogaas sannadood ee waddanka la joogay wasaaradda caafimaadku isugu yeedhay dhaqaatiirteeda oo leh dhibteyna haysataa waa maxay maarag odayadaa ruuxay xikmad dhalinyaradana xamaasad iyo xoogga ku jira ee isu keenmaho xalo kale faa'idaysto isiduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Aadan Cilmi Diiriye ayaa ka waramay baahida loo qabo wada shaqeynta hay'adaha dawladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee caafimaadka ka shaqeeya. Haddii wax soo jeedin lahaa, bal bishii waa in hore soo laabno. Oo ni aro maxay naga xun? Hagaan waxa qabanaa. Nimaga asal soo la soo diyaariyo. Shirkadda Mubaarak Farmasi ayaa goobta ku soo bandhigtay daawooyin qalab casri ah oo ay dhaqaatiirtu aad u mahadiyeen. محمد متان قبل لاح إريال تي في برعو